kuna wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee ku soo gudbinno warbixinta diblomaasiyadda iyo falanqaynada ee degalka kasta warbixintan waxaan idinku daarogi doonaa waxaad ka taqaanaa wadda badda ee turkiga ee la yaab kale iyo maraakiibta ee shadaadiinta lagu naanayso u diyaar garooba turkiga iyo soomaaliya ayaa dhawaan qaliga ku duugay heshiiska difaaca badda oo ay ku difaacayso guud ahaan badda soomaaliya iyo turkiga sidaa darteed warbixintan soo socota waxaan guud ahaanteed ku eegi doonaa inta ay laagtahay awoodda badda ee turkiga taariikhda caalamka markii koowaad markab yar oo aysan cid wadin oo turkiga iyo quusiyey markab dagaal waxaan ka mid a maraakiibta yaryar ee aysan cid wadin ee turkiga iyo si guula u garaacay bartilmaameed tijaabaa oo u muuqday howlgal wada jira oo ay fuliyaan dhowr ka mid a maraakiibta aysan cid wadin marka hore turkigu waa waddanka koowaad ee militariga dhinaca quwadda badda guud ahaan bariga dhexe marka labaad turkigu waa dalka labaad ee guud ahaan caalamka oo la tartamaya maraykanka si uu u dhiso maraakiibta yaryar ee aysan cid wadin oo fulin kara howlgallada kala dugan sannadkii lasoo dhaafay ee 2023 ciidamada badda ee turkiga ayaa kaalinta tobnaad ka galay liiska ciidanka badda ee ugu xoogga badan caalamka iyadoo bogga onlineka ee caalamiga ah oo qiimeeya awdaha dagaalka ee badda 2023 uu qiimeeyey ciidamada badda ee turkiga kaalinta tobnaad ee guud ahaan caalamka si loo ogaado ciidanka badda ee ugu xoogga badan 36 waddan shuruudaha qiimeyntan waxaa ka mid a tirada maraakiibta dagaalka maraakiibta quusa iyo sidoo kale dhinacyada ay ka mid yihiin da'da maraakiibta taageerada saadka iyo awoodaha weerarka difaaca intaas waxaa si dheer qiimeyntan waxay tixgelisay dheelitirka guud ee ciidan kasta oo badda ah iyadoo la falanqaynayo noocyada kala duwan ee hantida ay haystaan qiimeyntu waxay koobtay maraakiibta intooda badan iyadoo laga reebay farsamada yaryar iyadoo bogga caalamiga ee falanqaynta dhinaca maraakiibta badda ee dunida uu sheegay in turkigu ay haysatay 90 unug waa maraakiibta dagaalka oo firfircoon oo ku jiraan 12 gujisa 10 maraakiibta dagaalka ee koonfurta ah 11 miinada baadha 35 markab oo ilaalada xeebaha ah ciidamada badda ee turkigu maysan haysan wax maraakiiba oo wax burburiya kordhinta awoodda militariga ee turkiga iyo istaraatiijiyadeeda waxay ku jirtaa in ay gacanta ku hayso barinbiyoodka muhiimka ee isku xidha mediterraneanka ilaa iyo badda madow tusaale ahaan si cabir looga bixiyo awooddaasi ee turkiga shirarada caalamiga ee qiimeysa awoodaha dhinaca badda ee dalka jaarka la ah turkiga ee xifaaltamaan ee gareega waxay ku qiimeysay inuu ku jiray kaalinta 22aad ee liiska 36 waddan oo caalamka ah laakiin turkigu wuxuu leeyahay wax intaas oo dhan ka sii muhiimsan taas oo sidoo kale meelaha muhiim u ah soomaaliya waana raacanta tirada badan ee maraakiibta yaryar ee lagu naanayso cayayaanka badda kuwaasi oo ku socon kara raxanraxan awoodda ugu weyn ee diyaaradaha aan duuliya lahayn ee bariga dhexe dhinaca kale waxaa sidoo kale turkigu ay ku faani kartaa wax soo saarka ugu horeeya ee maraakiibta yaryar ee aysan cid wadin guud ahaan caalamka sannadkii 2021 turkigu wuxuu goobjoog u ahaa dahfuurka 3 nooc oo markab ee dagaalka dusha sare oo aysan cid wadin oo hubaysan kuwaasi oo turkigu uu ku kala magacaabay ulaaq safeyn iyo deersin mahadsanidin warshadaha difaaca ee turkiga oo horbariyey daraasiin ka mid a maraakiibta yaryar ee dagaalka dusha sare oo aysan cid wadin oo loo soo gaabiyo UGVS oo ay weeliyaan noocyada lagu tala galay biyaha hoostooda turkigu waxaa si fiican ay ugu socotaa si ay u noqoto hogaamiyaha suuqa nidaamyada hubka eeysan cid wadin dhowr waddan oo adduunka ah ee sidoo kale dadaal ugu jira horumarinta maraakiibta aysan cid wadin oo loo adeegsado sida minabaadhista iyo ilaalinta dekedaha turkigu waxaa sida muuqata ay si weyn u ballaadhisay awooddaasi maraakiibtan aysan cid wadin ee ka dagaalami kara dusha sare ee biyaha ee turkiga ayaa adeegsan kara noocyada kala duwan ee gantaalada sida gantaalaha lidka taangiyada ee ATJMS oo gaadha ilaa iyo 8 kilomitir laakiin sidoo kale maraakiibtan yaryar ee turkigu u dhisay ayaa adeegsan kara gantaalaha gaadha 220 kilomitir oo ay ku jiraan gantaalaha atmaaka oo ah gantaalada ka hortaga maraakiibta soo bandhigida doorarka badan ee noocyada maraakiibta aysan cid wadin badda iijaan oo ay ku muransan yihiin turkiga iyo gareega ayaa loo arki karaa isbeddel weyn oo ku yimi dheelitirka badda oo ka dhanaa ciidamada gareega oo aysan u badnayn in weligood ay ka gudbaan farqiga tayada
iyo tiradaba ismaa turkiga ee maraakiibta tirada badan ee yaryar ee aysan cid wadin waxay u ogolaanaysaa inay la wareegaan hawsha qaar badan oo ka mid ah shaqooyinka badda ee qabtaan maraakiibta waaweyn noocyada maraakiibtan tirada badan ee aysan cid wadin ee turkiga ayaa ka hawlgali kara dagaalka ka hortaga biyaha hoostooda sardoonka ilaalinta iyo sahanka dagaalka elektarooniga iyo xitaa hawlgallada samanta bixinta badda gunteeda turkiga waxay sidoo kale u muuqataa mid si fiican ugu taagan si ay ugu guulaysato suuqa dhoofinta taasoo u dhiganta guusha diyaarada aysan cid wadin ee turkiga uu gaadhay turkiga waxaa la dhihi karaa waa waddankii ugu horreeyey ee ku guulaystay inuu isku daro diyaarada aysan cid wadin iyo maraakiibta aysan cid wadin si ay u fuliyaan howlgallada badda turkiga ayaa sanadkii hore howlgeliyey markabkii ugu horreeyey ee gudahaan caalamka oo qaada diyaarada aysan cid wadin kaasoo xoojinaya awoodda ciidamada badda ee turkiga sidoo kalena kor u qaadaya howlgallada ciidanka badda ee turkiga guud ahaan badaha caalamka markabkani turkiga ee TCG Anadolu ayaa calaamad u ah qarniga turkiga ee 100 sano jirka ah ayuu yidhi madaxweynaha turkiga Erdogan oo ka hadlayay xafladdii ugu horreysay ee markabkani lagu wareejinayay ciidanka badda ee turkiga oo ka dhacday Istanbul waxaa sidoo kale markabkaasi uu noqday kii ugu horreeyay ee diyaarada qaada oo ay yeeshaan ciidanka badda ee turkiga oo guud ahaan gudaha turkiga lagu dhisay markabkan ee turkiga ee TCG Anadolu oo dheerkiisu yahay 231 mitir wuxuu awood u leeyahay in uu ka hawlgalo oo badda uu ku jiro 50 maalmood wuxuu qaadi karaa ilaa iyo 300 ka mid ah diyaaradaha fudud ee helikobterka iyo daroonka waxaa sidoo kale uu qaadi karaa ilaa iyo 45 taangi tan iyo markii xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee loo soo gaabiyey AKP uu xukunka qabtay 2002 warshadaha difaaca ee turkiga ee goobjoog u ahaa kacdoon kaas oo u suurtageliyey in waddanku uu ka guuro inuu noqdo waddanka saddexaad ee ugu badan ee qaata hubka adduunka oo uu galo dalka 12-aad ee ugu dhoofinta badan hubka siduu sheegay maxadka Stockholm tirooyinka maxadka caalamiga ee cilmi baadhista nabadda in ka yar 20 sano gudahooda Ankara ayaa si weyn hoos ugu dhigtay ku tiirsanaanta soo dejinta militariga ee shisheeyaha oo ahayd 80% 2004 ilaa ay gaadhay ku tiirsanaanta tignoolajiyada militariga ee dabadda turkiga u ka keensado 20% 2022 waxa soo dejinta militariga maraykanka ee turkiga ayaa hoos u dhacday 81% intii u dhaxaysay 2016 iyo 2020 marka laga hadlayo diyaarada aysan cid wadin xusuusnow sidoo kale inay jiraan qayb badan oo lagu talagalay dagaalka badda akiisi waa noocyada diyaarada aysan cid wadin ee turkiga uu soo saaray ee uga wada badan ee si toosa u howlgala oo fulin kara howlgallada hawada akiisi waxay soo gashay liiska ciidamada ee militariga turkiga 2022 waxaana turkigu ay soo bandhigtay tan iyo markaas si isdaba jooga iyadoo wadamo yar oo ku dhow Ankara si guulo ay u heleen oo ku jirto Pakistan akiisi ayaa qayb badan oo ka mid a loogu talagalay howlgallada dhinaca badda saraakiisha turkiga ayaa aaminsan in akiisi ay ka dhigi doonto turkiga mid ka mid a saddexda waddan ee ugu sarreeya dunida tignoolajiyada diyaarada aysan cid wadin ee fulin kara howlgallada badda waaxda warshadaha difaaca ee waddaniga turkiga ayaa sii kordhayay inkastoo jiraan caqabado iyo cunuqbateen reer galbeedka uga imanaysay taas oo si dhaqsile ugu ruxday turkiga inay noqoto dhoofiye hub oo sare warbixin uu soo saaray bishii maarso ee sanadkii hore maxadka caalamiga ee sabri wuxuu ku xusay in dhoofinta hubka ee turkiga uu kordhay 69% 2018 ilaa 2022 marka loo eego 2013 ilaa 2017 saamiga turkiga ee suuqa hubka adduunka ayaa labanlaabmay isla muddadaasi